قرون كدياره كهذا كان سودغان هذا عبد الله عثمان هذا عدل لو سو دوي بقور عثمان او محمود بورمدو كميدا ودياش دقن كه سيده وين لوغه يقانو غود اهان ديغانده كلا دوون سوماليد واي دكتو بقور كو مودوينكي او غدنبيه سفر كلا دوون كو كلا بخينيه ودمه كاتيرسن جيسكا افريكا سيده مغالوينكا اديسابا نيروبي ايا او غدنبيتي سو غاداي مغالدا مقدشو مانتا مسؤولين وغسر رئيس الوزراء كحجين كحكومة الصومالية أهنا حلبان كتير سن برلمان ككوبي تمناد الصومالية مادي محمد قولة القدر قدومي كحجين كلا بعد برلمان كصومالية وزير كتير سن حكومة السنة تروح حلبان أضيال دقة وحجرد هؤلاء دل يري قيبها كلا دوين يبلشدها هي سدير نصر دوياي inta si ka dib qor ka ayaa loo galbiyay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha waxana wixii inta si ka dambeeyay goobta warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo masuuliyiinta soo dhaweeyay ugu horeyntii ugaas maxamuud cali ugaas ayaa waxa uu tilmaamay in si diiran ay u soo dhaweynayaan boqor cismaan oo maxamuud buurmado isla markaana xilligan la sugeeyay boqor cismaan boqor buurmado oo aan leen soo dhawow ku soo dhaw magaaladaadii ku soo dhaw dadkaage oo gacmo furan kugu soo dhaweynayo boqor xiiso badanna kugu qaba waxaan u mahadcelinaynaa sida suldaankuba sheegay dhammaan madaxda qaranka iyo salaadiinta qaybaha kala duwan bahda meediyaha dhammaan intii kasoo qayb gashay guud ahaan ummadda soomaaliyeed ee halkan waqtigooda usoo horay inay boqor kasoo dhaweeyaan waa mahadsantihiin geestiisa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka soomaaliya mahad cabdilla cawad oo hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in xilligan uu yimi boqorku ay tahay xilli loo baahnaa isla markaana si diiran iyaguna dhankooda u soo dhaweynayaan maanta waxaa sharaf weyn noo ah oo farxad aad iyo aada u ballaaran noo ah inaannu ku soo dhaweyno dalkiisii magaaladiisii caasimaddii ummadda soomaaliyeed boqor cismaan aw maxamuud oo boqor soomaaliyeed ah dhaqanka ummadda soomaaliyeed waa ka dhexeeya waxa weeye sharaftaas iyo karaamadaas iyo jacaylkaan u qabno iyo xiisahaan u qabno ayaa keenay in maanta ay ummadda soomaaliyeed ku dhaqan muqdisho ay u soo dhaweyso sidaas waxaan uga mahadcelinayaa ugaaska deegaanka ugaas maxamuud iyo dhammaan dhaqanka soomaaliyeed ee maanta nagala soo qayb galay waxaan sidoo kale barbaarta gaashaaman iyo waxa weeye suugaanleydii caasimadda oo waxa weeye doorkooda qaatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa boqor soo dhawow xiiso badan baa lagu qabaa ummadda ku dhaqan caasimadda waxa weeye dhammaantood waad iswada arki doontaan waad isxog wareysan doontaan waxa weeye kalgacaylka lagu qabo iyo xiisaha lagu qabaa kuu muujinaysa sida wanaagsan ee maanta laysugu soo baxay ugu dambeyntii boqor cismaan oo maxamuud buurmadow oo isaguna la hadlay warfidiyeenka ayaa si kooban uga mahadceliyey bahdii kala duwaneed ee kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa waxaana uu sheegay in safarkiisana uu qayb ka yahay mid uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday isla markaana muddooyinka soo socda uu joogi doono magaalada muqdisho marka hore ilaahay baa mahad iska leh si nabadgelyo aan ugu keenay magaalada caasimadda muqdisho waxaan kaloo mahad celinaynaa ummaddii ballaadhnayd ee isugu jirtay dhaqan iyo siyaasiyiin iyo shacab iyo abwaano iyo haddii aan laba leeyahay saxaafad qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horreeyey ugaas maxamuud cali ugaas iyo madaxda qaranka ee halka ka nagu soo dhaweysay ay ugu horreeyaan wasiirada iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahad celinayaa waxaan filayaa dee waynu wada joognaa maalmaha kan safarkayguna safarkii aan regionka ku marayay geeska africa bay ka mid ahayd waan ka soo bilaabay addis ababa nairobi halka kan meel walbana dadkii iyo ummaddeennii ay joogto aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaa wixii ka dambeeyay waan wada joognaa waan iswareysan doonaa waan isxaal ogaan doonaa aad iyo aad baa u mahadsan idaa rusmaagne wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyiga somalilan
هذا سي اد غشبته اديق كافيه فضلا قراع حدق سديد ابر سديد افرجيس اما حدق لبا ابر لبا افرجيس تيو واتلسوم.